yaroy dhalinyaroy ka kacao kacao dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela waa barnaamijkeenii kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeenii kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doona Saalim Salaaf Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni kick off ciyaaraha isboortiga allaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena gebi ahaan maanta runtii waxaan kusoo qaadan doonaa laba ciyaaryahan. Waa ciyaaryahan hore ee Soomaaliyeed, waa Muxuddiin Cabdi Qamiis oo legend Soomaali ahaa. Aan doonayno in aan qaybta dambe ee barnaamijka aan kaga hadalno, laakiinse qaybta hore ee barnaamijka waxaa maanta barnaamijka marti ugu ah wiil yar Soomaaliyeed oo runtii aan filayo marka aad daawataan waxyaabaha uu idinkala hadli doono ama ciyaarta keejka oo sida boxingka kale oo loo dheelo, runtii ka qaybgalay biladana ku guulaystay, oo aan runtii aan jeclahay maanta in aad nala daawataan sida uu yarkaani tababarku u sameeyey, guusha uu markaasi ka gaaray ciyaarta uu haatan u ciyaaro. Wiilkani waxa uu ku dhashay xaafadda Ilford ee bariga magaalada London, hospitalka loo yaqaano King Hospital oo qof waliba oo Soomaaliyeed oo runtii ku nool bariga magaalada London aad u garanayo. Waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1998 bishii December, da'diisu waa 21 jir. Waxaa la isweydiinayaa wiilkan aad ku da'da yar se ugu suurta gashay inuu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano MMA. Muxuddiin Anwar Abubakar, kusoo dhawa barnaamijka, welcome to program. Asalaamu calaykum. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti oo ah muftin aad ku barateen in aan runtii falanqeyno isboortiga kala duwan ee caalamka. Daawadayaal, Muxuddiin Anwar Abubakar waa wiilka haatan barnaamijka martida iyagu ah, islamarkaasina sawiro aad arki doontaan aad dareemi doontaan isagoo aad u da'yar inuu go'aansaday inuu ciyaartaani aad ku adag uu ciyaaro, isla markaasina mar waliba waxaa lagu aqoonsadaa marka uu guulaysto waxa uu la soo baxaa calanka buluuga uu maanta uu ku labisan yahay, isagoo laga yaabo in uusan taariikh sidaas uusan ka haynin dhulkiisa Soomaaliya, maadaama uu yahay wiil aad iyo aad u da'yar isla markaasina geesi ah. Maadaama luqadda Soomaaliga uu yarka uusan garanaynin isla markaasna uu ku hadlayo luqadda waddankan Ingiriiska oo keliya, ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan su'aalaha ku weydino luqadda Ingiriiska isla markaasna uu noo fasiro. Waxaan filayaa marka uu hadlo kadib in aan kadibna aan idiin soo gudbin doono. Isxaaq waxa uu dheeli doonaa ciyaarta aad ugu dambeysay, sawirka ugu dambeeya oo yalowga ah ee haatan aad daawanayseen magaalada Colchester ayaa uu ku ciyaarayaa, waa 7 bisha Maarso ee sanadkani 2020. Muxuddiin waxa uu la ciyaarayaa wiil lagu magacaabo Isxaaq, runtii Soomaalida Isxaaq ayay u malaynayaan, laakiinse waa wiil Christian ah, laakiinse magaca Isxaaq waa isticmaalaan ciyaartaas oo la filayo in uu guul uu kasoo hooyi doono. Su-aasha ugu horeysa aan rabaa in aan weydiiyo waxa weeye, Muxuddiin Ambar Anwar Abubakar, Muxuddiin, where do you born? I'm born here, born in London, in Ilford. When did you start this game? I started training when I was like 10 or 11, to stay out of trouble, too much fighting. And when I was 15, I fought kickboxing first. And when I turned 18, I fought MMA. Before you started this game, MMA, and you like fighting on the street? And in school, yes. On the school? School a lot. That's why you feel you are better athletic than the other gamers? Naturally, I like to fight.
I like. But before, every time I was getting in trouble mm-hmm. for this, so I said, my parents said, maybe better do it for sport and you don't get in trouble. Where do you start to train? Here in London. Mm-hmm. First started karate. Yes. First, you know, I want to be like Jackie Chan mm-hmm. first. And after slowly, I start to like more and then... Most of the people, they think Muhyiddin is young boy, 21 years old, and his body is more skinny. And when I see some of the picture, the guy you play with them is more bigger and stronger than you. How do you manage for that, this game? We fight same weight. So, day before the fight, we have to weigh certain amount. They check the weight yeah. or they check the age? No, they check the weight. Mm-hmm. They check the weight day before, mm-hmm. but after this, from after you check the weight to the fight, you can put more, you know? Mm-hmm. You go back to 60, 65, you know, up, we're drinking, eating. Mm-hmm. But of course, strength is important, but it's not the most important thing. Yeah, we train hard 8 weeks, we prepare, and after we go and we fight. And when you start in this game, the parent, they think you will be survived to play with another guys in UK. You're not playing only Somalis. I'm not saying any Somali play. I need to explain what this kind of game is, because Somalis, they don't know. Okay, this sport is MMA, is different. It's not boxing, not kickboxing, not wrestling, not jiu-jitsu. MMA stands for mixed martial arts. It has everything: boxing, kickboxing, wrestling, jiu-jitsu. You start from standing, but you can take him down. And when you take him down, you can do submissions, yeah. Arms, legs, neck. You can punch also on the floor. You can kick. Or they're not allowed to kick. Not kick the floor. Not kick the head while he's on the floor. Mm-hmm. Elbow. Yeah. And knees, yeah. And small gloves, not big gloves like boxing. Do you feel pain when you play that kind of game, really? I think it's not easier. And how do you manage that kind of bind sometimes? Or when you've been doing for a long time training, every day you're getting punched, every day you're getting kicked, every day someone taking you down. Mm-hmm. You learn, you know, and your body, like for me to take punch is not the same as somebody else to take feeling. Punch, you know. Mm-hmm. But you see people, they come to the gym, they train, and after 1 year, 2 years, not much better, they can take a punch now, you know, it's mm-hmm. different. Yeah, sometimes we have hard fights and you have injuries after, you know, but there's some fight, my last fight, mm-hmm. finished first round, no pain, nothing. So every fight is different. How many rounds really for this game? And how many minutes for each round? Three rounds. Mm-hmm. But if it's a championship fight, fighting for a belt, it's mm-hmm. five rounds. And if professional, each one round 5 minutes. All right. Amateur 3 minutes. All right. Yeah. Do you win any belt so far? Yes, I have 4 belts now in MMA. Mm-hmm. And I think maybe 3 in kickboxing too. Every time when you win, you take the Somali flag, really. And first of all, a lot of people, they think when they see Facebook or Snapchat or Instagram, social network, they think this young guy is not Somali. But I'm very happy today to see you, and I spoke to your parent to take the permission and to spoke to you, really. What do you feel when you take the flag after the game? I feel like I take because, you know, everybody represents their people, and my people, Somali, obviously have history of war and have hard life. Yes. So, like, for my parents born in Somalia but left Somalia, like many of our parents left. Mm-hmm. But a lot of Somalis, they think because they live in that situation, you know, it's like everything's finished for them, but they can still do something, you know. Mm-hmm. Like, for example, my parents, they come from Somalia after war, but alhamdulillah, they're here. They're okay now, you know.
Everybody has different situation. Everyone have, he has one problem, other person have another problem, you know. Yes. But like, I think when I, before I didn't, and after first time I showed a Somalia flag, I think many people, they start to believe in themselves more, like, oh, we have one Somali guy doing, maybe we can do something. Not fighting anything, you know, we can do something. Yeah. And yeah, because not so many athletes, not so many, like now a little bit like business, but we don't have like so many Somali guys representing. Yeah, especially in sports. Mm-hmm. So it's nice to show them they can do something if they want. Not just sport, anything. How do you mean meaning for the Somali flag that time exactly? I know everybody represents his own country flag, but when you win and they give you the belt and you pick up your own flag in United Kingdom, what do you feel, especially that time? I feel, you know, very happy, and I know many other people are going to be happy, not just about me. Yeah. Like every day, messages from people, you know, like maybe 70-80% of my social media is not guys living here. Yes. You know, every day message from Sweden, from Somalia, from Kenya, from Holland, from Denmark, from Norway, from everywhere, from America, Canada. Yes. So like I see, you know, has big impact on everybody. Everyone appreciates everybody. They want to support their own people, you know. This is one thing Somali people are good. They always look after, like, when one of their person doing something, they, you know, they follow and they help him. Mm-hmm. And, yeah, big support from the people. Do you have any plan to go to the higher than position you are now, example, the Olympic or the World Cup, the future? Now you are 21 years old. And I know still you have a long time to come to see in the world screen, really. Inshallah, hopefully I have a long career, inshallah, no injuries. I plan, inshallah, future to fight in UFC, inshallah, to become UFC champion. Do you contact any Somali official, for example, the football ministries or football, whether it's not football, minister of sports of Somalia? Contact them? Any contact so far? No, I just have contact with the minister of my city, Barawa, in Somalia. Somalia. Yeah, but because he knows my dad, but that's it. I never contacted like any sport minister or government, no, never. Dawood yaal runtii wiilkaan aad ka u da'day yar ee Muxuddin Anwar Abu Bakar. Runtii interviewgiisa sida uu noogu sheegay waxa uu ciyaaraa ciyaartan lagu magacaabo MMA. ciyaartani sida sawirada farsamayaqaanku uu noo soo gudbin doono waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waa 21 jir, islamarkaasna waxa uu yiri culayska qofka ayaa lala ciyaaraa, minus qofka oo la ciyaaray waa inay isku culays ahaadaan. Islamarkaasna sababta ugu weyn uu markaas ciyaartan u ciyaar waxa weeye isagoo xilligii dhalinyaradu ahaa dagaalka uu jeclaa, sidaas darteed reerka ay dhaheen weyga keliya oo markaas dagaalka looga bixi karo waa inuu karatay uu bartaa, kadibna uu kusoo canbaxay beelal kala duwan ilaa 4 beel iyo kuwo kaloo yaryar uu hore ugu guuleystay, isla markaasna uu go-aan uu ku gaaray in calanka Soomaaliya uu ka dhexlulo goobo badan uu markaas uu ku ciyaaro. Ciyaarta ugu dambeysana uu magaalada Colchester uu ku ciyaari doono waa gobolka Essex ee magaalada waddankan Ingiriiska. Aana jecelnahay in ay Soomaali badan ay kusoo xirmaan, maadaama telefishinka Somali Cable uu mar waliba uu idiin soo gudbiyo dhalinyarada aadka u da-da yar ee mustaqbalka ku leh magaca Soomaaliya. Oo aad muddooyinkii dambe aad moodaan sida Muxuddin Abu Bakar oo kale in ay calanka inta ay la soo baxaan tusaan caalamka in aysan Soomaali aysan dhibanin, ay weli ay taagan tahay. Taasi micnaheedu waxa weeye in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, islamarkaasna aan filayno in wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya laga bilaabo maanta ay ogaan doonaan inuu jiro wiil dhalinyaro ah islamarkaasna ciyaara ciyaaraha keejka lagu ciyaaro ee lagu magacaabo MMA. Taasina aan bilaabi doono in dhalinyaro kale ee Soomaaliyeed ay la soo joongareeyaan, islamarkaasna ay ka mid noqdaan dhalinyarada feertaan ciyaara. Muftin.
marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinaa muxuudiin abubakar. waxaan umaleynaa barnaamijyo hore ayaan ka soo halalnay. qof kasta oo Soomaali ah oo wax wanaagsan sameeya in aan bulshada u bandhigno. runtii wuxuu ka mid yahay runtii dadka magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Waan runtii qofna ku dhiirigelinayaa ku dhashay London, isla markaasna in uu flag Soomaali uu ku dhex qaado. Marka dad badan oo waxaa jiray oo sidaan oo kale oo muxuudiin sida macnaha Ramla oo kale oo aan hore u aragnay oo boxan ah, macnaha muxuudiin oo golofka dheelayay, ilmihii golofka dheelayay, ilmihii macnaha bandoga oo wax ka qaybgalay, barafka ka qaybgalayay. runtii muxuudiin wax lagu farxo ayuu sameeyey. qof kasta oo Soomaali ahna macnaha waxaa loo baahan yahay, maadaama waddankeena aan ka soo tagnay, bulshooyinka aan la joogno oo aan kula noolnahay inaan wax la qaybsano. marka ma aha in Soomaali oo kale marka sport joogto, waxaa jira football, basketball, tennis, wax kale ma jiraan, laakiin adduunyada waxaa laga ciyaaraa boqolaal ciyaar ayaa ka jira. marka in dadka bulshada aan wax la qaybsano waa runtii waa wax muhiima. hadda dadka marka ma fahmi karaan MMA-gan waxa uu yahay, ma fahmi karaan UFC wuxuu yahay, king boxer wuxuu yahay, ma fahmi karaan most, waxa laga yaabaa inaysan dadka qaarkood fahmi karin. marka laakiin waxay imaanaysaa markay sida muxuudiin oo kale ama laba kale saddex kale ay soo baxaan oo saas kale u ciyaaraan, in dadka ay jeclaadaan ay fiirsadaan. warbiri waxaa ciyaaraya muxuudiin, waa inaan fiirsadaa. wuxuu u gudbi doonaa hadda, waxaan ugu qiyaasaa macnaha Premier League championship, Premier League macnaha waa heerka waa ma UFC da waaye, championship waa MMA. hadda hadduu gudbo UFC uu u gudbo, soo wuxuu noqonaa sida macnaha Khabib oo kale, nin macnaha Russia oo kale ay ku faanto. anaga inaan Soomaali ahaan aan ugu faano, anaga aan ku faani doono hadduu Ilaahay yiraahdo. marka wuuna gaaraa qofka hadduu niyadiisa ay fiican tahay, sida aan ugu jeednaa hadda sida uu niyad fiican yahay wuu gaaraa. macnaha anagana macnaha qof kastoo Soomaaliyana waa in qofka lagu dhiirigeliyaa isboortiga. wax badan waxaan ka hadlaynaa caruurta hala geeya isboortiga kala duwan. maanta waxaan u jeednaa miraheedii macnaha muxuudiin wixii uu sameeyey, taasna macnaha iyadoo dad kale ku dhiirigelin, waxaan waalidkiis unbaa ku dhiirigeliyey. waalidka hadday wax ku ogolaadaan ay ku dhahaan samee, anigu wuu dhiiranaa. hadduu kaa celiyo waa lagu feeraa, waa lagu dilaa, waa lagu dildilaa, muuse tagi lahayn. maanta waxa waaye wuxuu diyaar u yahay wax kasta inuu sameeyo, because waalidka ayaa dhiirigeliya. waalidiinta waa in ilmahooda ay ku dhiirigeliyaan ciyaaraha ay ku dhiirigeliyan kala duwan, ma aha football, ma aha keliya basketball, ma aha ciyaaraha aad u badan yihiin. marka inay geeyaan dadka bulshada aad la nooshaa, waa inaad wax la qaybsatid sports ahaan, waa inaad wax la qaybsatid. marka waxaan leeyahay hambalyo muhiyiddiin Anwar Abubakar, Muftin, he said the parent they have to give the support. if the parent they not support you that time, and you walk, you fight on the street, you never do success like this. how do a parent they support you? yes, it's true. anything you need to have support of your parents or never goes well. Alhamdulillah, my parents support me, my mom and my dad, both, everything I need, you know. If they need to take me somewhere, they take me. If they need to do something for me, they do it. They need to buy something, they buy, you know. Even they don't have, they try to get, you know. To be. Yeah, with anything they have. Alhamdulillah. Especially at the training, it's not easy to take the child to the training place and bring it back every time. Now I go by myself, but like if I need sometimes to go somewhere far, I can say to my dad, take me. Or, you know, sometimes I went to different countries to train. My dad came with me sometimes. My mom came with me sometimes. So they try anything I need. They push me, encourage me. You get the Somali support when you play this game? Yes. Yes, before the fight, I have a lot of messages from people. Too many. What about in the stadium? Oh, in the stadiums? Yes, we always bring all my family, all my friends. But still you need more now. Of course, there's always... What about next game of Colchester? It's not far from London. Yes, Colchester is not far from London. What do you say to the Somali people? If you need a ticket, just send me a message on Facebook or Instagram. You can buy a ticket. Yeah, inshallah. Okay. Always good to have more people to support. daawadayaal muhiidiin abubakar waxa uu ciyaarayaa ciyaar
bisha mars haduu april ka noqdo isla markaasina waxa uu u baahan yahay taageerayaal soomaaliyeed markuu ciyaarayo mar waliba waxaa runtii aada qurux badan in uu helo support dhinacyada ka taagan isla markaasina moralka u dhisa muxuudiin hadduu helo support idinkoo kale ah oo garoomada markaasi ku taageera calanka soomaaliyana ka dhexlula waxaa laga yaabaa in uu heerka haatan uu taagan yahay meel ka fog uu gaaro sidoo kale waalidka waxa uu sheegay iyagoo waxaya iyagoo wax ahaynin labadaba in ay mar waliba ay garab taagan yihiin oo ay hilbigareeyaan oo ay saacidaan aabaha sometimes waxa uu safar la aadaa wadamada dibadda marka uu cayaaro uu tagayo isla markaasna uu tababar uu sameynayo waa garan kartaan juhdiga ay berantiga ay geliyeen muxuudiin laakiinse haatan ay muuqato wixii kasoo baxay iyo wanaaga baada sboortiga runtii mar waliba waxa aad aan kaga hadalnaa caruurta ay runtii da-diisa isagoo kale la mid ah oo waddankan ingiriiska inta badan lagu laayo jidadka lagu dilo haddaysan waalidka xilligaas aysan qabanin muxuudiin aysan dhihin waa inuu tababar uu galo ama training uu sameeyo inuusan gaari lahayn successka uu haatan uu markaasi reerkiisoo keliya ma ahan magaca soomaaliya uu markaasi uu hayo waxaan leenahay runtii congratulation muxuudiin anwar abuubakar dadaalka uu sameeyey dad badan ayaa runtii congratulation kusoo qoraya facebooka runtii aaday u mahadsan yihiin anagoo jecla qeybta dambe ee barnaamijka in aan runtii aan dadkaasi aan idiin soo gudbiyo sidoo kale waalidkiisa dadaal weyn ayay sameeyeen muxuudiin what do you add what do you need to add what do you tell the people to join with you to those young guys that die on this London street every time you see what do you tell them the children take the training or something like that what do you I say to anyone who is not doing something good find something that you like something that you love for me is fighting you know if I wasn't fighting maybe it would be me you know but alhamdulillah it's not yeah find what you love and focus on that me alhamdulillah I found when I was young a little bit young for some people not so easy how old are you when you started I started training properly when I was like 15 properly you know training mm-hmm. But from then I'm training like almost every day you know I dedicate everything to training yeah I'd say find what you love find something positive find something good to do and go to it you know there's no point wasting your life wasting your time when you're gonna end up in prison or dead you're gonna just upset your family no one's gonna be happy after this it doesn't end good for anyone what do you feel when you hear the Somali boy die on the street by a knife or whatever what do you feel because you're a young Somali boy well I think you know if they were involved in something I think it's stupid because when war happened back home your parents they ran away yes to save you yeah. from getting killed yes but they left everything yes sir. Some people they left their business and they start from zero yes but then you come here and you get involved in the same thing mm-hmm. why did your parents leave yes sir. You don't need they didn't need to leave they didn't need to leave their family leave their house their business their friends family everything mm-hmm. for you to be involved in the same thing and also most of the time is stupid problems you know over like money or drugs or something silly you know yeah. and it's not something you should be involved in the first place let alone dying for this you know so yeah it's not good dawdiyal runtii muhiuddin abubakar waxa uu sheegay in dhalinyarada ku dhimanaya jidadka ama dhibaatooyinka kale ku jira inuu aad aad u kaga daqado iyagoo reerahooda kaga soo cararay dhulkii hooyo soomaaliya dhibaatooyin ama in ay markaasi badbaadiyaan caruurtooda caruurtana markii yurub la keenay in iyagana ay jidadka ay ku dhintaan waa wax aad iyo aad u xanuun badan waxaana uu ku booriyay dhalinyarada inay iskaga haraan waxyaabaha runtii aanan runtii waxba ahayn oo laga yaabo in ay u geeriyoodaan ama loo dilo ama ay xabsi ay markaasi ay ku mutaystaan
waa erayo runtii aan dhalinyaro badan aan maqalsiin doono kadib barnaamijkeena, sababta wax kale maaha, waa erayo muhiim ah inay dhalinyarada ku hadla luqadda ingiriiska ee soomaalida ee iyagana ay maqlaan inay runtii ay noqdaan tusaale ama for example ama ay runtii ay u noqdo role model in uu Muxuddiin Anwar Abubakar dadaalka uu sameeyo muddo 6 sano ah, waa 15 sano xilliguu jiray ilaa haatan oo 20 jir uu yahay, isbeddelka uu nolosha uu markaas uu sameeyey, isla markaasna haatan ah wiil yar oo Soomaaliyeed oo Soomaali meel walba caalamka ay ku nool yihiin ay runtii garanayaan. Haatan waxaa loo magacaabay Somali International Award oo runtii lagu qabanayo magaalada London ee waddankan Ingiriiska oo sports ah. Runtii qaybta sporting ayuu asaga ku jiraa International Award-kaasi. Saddex ayaa runtii dhanka sportiga kasoo galay, waa xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya oo iyagana runtii vote-ka ku jira. Sidoo kale Muxuddiin Anwar Abubakar oo isagana ku jira dadka loo codeynayo in uu sanadka hore uu ahaa cayaaryahanka sanadka. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Axmed, waa wiilka orodada u ordaa waddanka Canada laakiinse dhalashadiisu ay Soomaali tahay. Sidaasi darteeda u codeeya, haddaan anaga reer London nahay, fadlan waa in aan suborto garaynaa Muxuddiin Anwar Abubakar oo runtii ah wiil ku dhashay magaalada London, isla markaasna tusaale u ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo haatan runtii dhibaatooyin badan ee reeraha ay ku qabaan, laakiinse uu noqon karo midka keliya ee tusaalaha uu noqon kara in iyagana noloshooda ay wax iska bedelaan. Fadlan isku daya in aad suborto garaysaan Muxuddiin Abubakar oo ka mid ah ragga loo vote garaynayo Somali International Award oo dhowaan ka dhici doona magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Muftin, waxaan u malaynayaa macnaha waxa laga hadlo kale ma ninkan ku dayasho leeyahay mudan yahay. Yes. Marka waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha kaliya kuwa macnaha UK ku nool, maaha kuwa ku nool macnaha caalamka meel kastoo jooga, haddii ku nooshahay Holland, haddii tahay Sweden, haddii tahay Denmark, in ay macnaha ka qayb galaan ciyaaraha kala duwan ee dunida laga ciyaaro, inay ka qayb galaan oo ay ciyaaraan oo ay iyaga naftooda nafsad ahaantooda ee macnaha magac ay ku yeeshaan. Magacaas markaa samaysidna Soomaaliya magac ayaa u samaysay. Maanta Muxuddiin magac ayuu samaystay, shaqo fiican ayuu qabtay. Markii uu maanta weyn gareeyo, calankii Soomaaliya ayuu wataa. Soo isagu waa habi, anagana habi ku nahay taa. Marka waxa malaysaa, marka qof kasto Soomaali ah waa inuu ku daydaa marka dhalinyarada. What about the award, Somali International Award? It's coming soon. What do you expect? They messaged me a few days ago. They said you've been nominated. I had no idea. I didn't know about this award. Yeah, I didn't know. They just told me and I said, okay, because I see some many big sportsmen, big business, they won this award. Yeah. So I was a bit surprised. They just messaged me and I was, wow. And then what do you tell the Somali people in UK? Vote for me. yeah, they messaged me and they said it's going to be April. They're going to see who's going to be the winner. It's me, Somali football team, and Mohamed Ahmed from Canada, runner. Yeah. It's going to be hard because they also have big support, especially the Somali football team. Mm-hmm. But alhamdulillah, I'm happy all Somali is doing well, you know. If I don't win, it's okay. It's good to see. I hope you win this year. I hope so too. As Somali cable and Somali kick-off program, we say we have to support you this year. And I hope when you win this award, we will invite you again. Inshallah. daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeena kick-off ee cayaaraha isboortiga. Waad ku barateen in aan ka hadalno cayaaraha kala duwan oo maanta barnaamijka marti ugu yahay Muxuddiin Anwar Abubakar oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo sidaad u jeedaan wiil aad u yaraa 20 jir ah, isla markaasna dhowr biladood ama belt sama Ingiriis sida u yaqaanaan ama suuman uu ku guuleystay. Waa wax lagu faano in wiil aad u da'yar uu ku guuleysto isagoo runtii reerkiisa ay garab hayaan, suborta dhinac kale kama hayna, waa hooye aabba oo mar waliba garab taagna iyo asxaabtiisa kale kuna guuleystay belt ama suumankaasi. Waxaan leenahay well done runtii, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
daawadayaal sida ay ballantayn ahayn qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa cayaaryahanka lagu magacaabo Muxuudiin Cambar Khamiis. Inta aanan barnaamijka aan u gedagelin waxaa jira klib cayaar dhex martay xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya iyo waddanka Sacuudiga. Cayaartaas oo xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ay u awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Sacuudiga. Cayaartaas waxaa ka dhex muuqday laacibka aan maanta rabno in aan warbixin yar aan idinka siino, waa Muxuudiin Cambar Khamiis. فضلا الى داود عيارتي الاحمرتي ودنك سعوديه ايو ودنك الصوماليا داو شو نفسي روح مره ثانيه المختار مختار يلعب عرضيه ويبعدها سامير ايضا بالراس وفي خطا في خطا لصالح المنتخب السعودي إبراهيم شاش نقلها ناحية سعيد حسين عبد الله عمر سعيد حسين بالعرض لمحي الدين عنبر إسماعيل مع الكرة يلعبها ناحية طارح حسين مختار أحمد وصلها منه عمر باخش وين يروح لفادر مصابيح فادر مصابيح يمشي يلعبها لخالد المعجل خالد المعجل حاول يمر عمر بايزيد يلا بايزيد يعكس كرة بايزيد في الأرض يبعدوها تروح لسامي جاسم بعيد تصطدم في المدافع وتروح مصابيح عثمان لعبها عالية بايزيد بالراس وتنشال وتروح لسعيد حسين إبراهيم شاش حصلها ترجع مرة ثانية لسعيد حسين لإبراهيم شاش إبراهيم شاش مع الكرة بينقلها لعز لمحي الدين عنبر شيلها المصابيح وماشي المصابيح فريق السعودي بدأ Muxuudiin Cambar Khamiis waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho haatan waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Muxuudiin Cambar Khamiis waxa uu ka mid ahaa laacibintii soo maray xulka qaranka ee Soomaaliya iyo kooxda horseed oo mararka qaarkood ay wadan jireen. Sidoo kale waxa uu dheeli jiray kooxda Waxool ayuu ciyaari jiray Muxuudiin Cambar Khamiis. Taariikhdiisa ma aha mid haatan runtii aan daqiiqada keliya aan ku soo koobi karno laakiinse waxaa i dhinac fadhiyay muftin oo soo yara eegay taariikhdii Muxuudiin Cambar Khamiis muftin. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Salimu Muxuudiin Cambar Khamiis wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada Soomaaliya soo maray ee macnaha talentiga ah ee aad u fiicnaa. Runtii Muxuudiin Cambar Khamiis 78 ayuu wuxuu ciyaaray ciyaarihii junioriska kooxda Waxool. Isla 78 wuxuu u ciyaaray gobolka Banaadir ayuu u ciyaaray. Isla 78 dhammaadkiisina wuxuu ciyaaray ciyaaraha heerka koowaad ayuu ciyaaray. Muxuudiin runtii wuxuu kaga duwanaa ciyaaryahan kasta ilaahay hibo ayuu siiyey. Ninkan wuxuu kaga duwanaa ciyaaryahanada dhan dabeecad wanaag. Wuxuu kaga duwanaa markuu ciyaarayo ama ha ku ciyaara xaafadda ama national team ama team ama almito sida ay tahay wuu ciyaaraa. Muxuudiin waxaa loo magacaabay xulka qaranka isla markiiba 79 wuxuu ahaa xulka qaranka ayuu ahaa. 80-kii wuxuu ahaa kabtanka xulka qaranka juniorska under 20 ee Soomaaliya ee koobkii bariga bartamaha Afrika ku guuleystay. 80-kii Sansibar ayay ka qaadeen 2-1 ayay ugu badiyeen. Macnaha wuxuu ahaa kabtankii macnaha ciyaarta soo gaamina ciyaaryahan fiican oo badan ayaa ku jiray. Marka wuxuu ahaa macnaha koobkaas dadkii ku guuleystay ayuu ahaa Muxuudiin Cambar. Muxuudiin Cambar kooxda uu dheelay Waxool ma ahayn koox horyaal badan qaada, ma ahayn horyaalada kooxaha qaada markay baxayaan ama Champions League-da Afrika ay ka qaybgalayaan ama koobka ka qaybgalayaan Muxuudiin lagama tagi jirin. Koox kastoo bixis madbacada qaaday markay bixis Muxuudiin way wadaa, horseeda qaaday markay bixis horseed way wadataa, xulkii qaranka sidoo kale. Marka wuxuu ahaa nin markastoo la baxaya ka dhex muuqda ayuu ahaa runtii Muxuudiin. Ciyaartii hadda aan soo qaadano kale oo Sacuudi Carabiya 84 ee ciyaaraya runtii Sacuudi Carabiya markaas waxay ku guuleysteen koobka Aasiya ayay kugu soo guuleysteen. Macalin waxa uu ahaa macalinkii Brazil xulka ugu fiicnaa watay 82 Tele Sultana ayaa watay Sacuudi Carabiya. Waxaa u ciyaaray best player Aasiya Majid Cabdalla
marka ciyaartaas war majid abdalla inaan la celin karin ayuu ahaa marka ciyaartaas wuxuu ahaa ninkii macalimiintii qaranka watay ee buddhisti iyo axmedeygoro ay u xil saareen in ninkaas uusa tallaabo qaadin runtii cambar ayuu ahaa runtii wuuna samayn waayey ilaa un rigooradii dambe oo rigoorada ee helel uu ka dhaliya moogii inuusan macnaha waxba uusan samayn xataa action uusan samayn runtii uusan samayn marka muxuudiin wuxuu ahaa ciyaaryahan soomaaliya ah oo runtii macnaha taariikh fiican soomaaliya kule because qofka mar haddii isagoon kooxdiisa aysan ahayn champion aysan ahayn uu championka ciyaarayo kooxdiisa aysan macnaha koobkii koobabka aysan qaadin oo koobka koobka ay qaadaan waxaan umaleynaa hal mar ayay waxay qaadeen xool koobka koobabka wax ay ka qayb galeen ciyaarihii afrika ayay ka qayb galeen inkastoo si qalada aan ku harnay oo sharci darro ah ay ku hareen kooxda ay ku hareen marka muxuudiin runtii ma aha wax taariikhdiisa lagu soo koobi karo halkan wuxuu ahaa dhallinyaradii macnaha cabdicasiis kusoo baxay degmada cabdicasiis kusoo baxay runtii wuxuu ahaa ciyaaryahan aadaab leh ciyaaryahanka wanaagiisa wuxuu ku xiran tahay aadaabta ayay ka mid tahay runtii muxuudiin marka waxaan leenahay macnaha wuxuu ka mid yahay waxaan ugu soo qaadanay barnaamijyada aan waxaan usoo qaadanay waxay tahay in aan tusno in horta ciyaaryahano soomaaliya ay lahaan jirtay marka labaad in la xasuusto ciyaaryahanadaas aan lahaa jirna in la xasuusto muxuudiin waxa uu ku nool yahay waqtigan xaadirka kenya ayuu ku nool yahay civil warka markuu dhacay soomaaliya waa ogtahay waa meelo badan ayaa la kala tegay dadna way saacid dadna dama saacidin marka insha waa sax waaye laakiin runtii ma moogo ciyaaryahanadii hore soomaaliyeed iyo dadka soomaaliya sportiga jeclaaba intoodaba iyagaba ma mooga muxuudiin ma mooga wuuna ka warqabiyaa marka muxuudiin runtii waxa aan ku tilmaami karaa wuxuu tahay yahay ciyaaryahanadii ugu fiican because wuxuu kaga duwnaa wuxuu ka dheelaya difaac wuxuu ka dheelaya dhex wuxuu ku dheelaya afka hore kooxdiisa wuxuu kaga ciyaaraya number sagaal ayuu kaga ciyaaray gool dhaliya ayuu waa top score gool dhaliya ayuu horyaalka soomaaliya qaaday number sagaal ayuu ah qaranka ayaa lagu caawa wuxuu ka ciyaaraya difaac ku ciyaara quater ku ciyaara wuxuu ka ciyaaraya meel xun nin number diyeesho xun isagaa say ka ciyaaraa isaa say ka ciyaaraay marka wuxuu ahaa nin sidaas joker u ah wuxuu kasoo bilaabay wuxuu ka ciyaaraya baalka duwaha ayuu ka ciyaaray uu kasoo bilaabay markii sor uu kasoo bilaabay uu ka ciyaaray marka aad iyo aad aad ayuu ahaa marka waxaan leenahay muxuudiin runtii wuxuu mudan yahay sharaf ayuu mudan yahay qof kastoo soomaaliyan wuxuu ka mudan yahay sharaf ayuu ka mudan yahay runtii daawadayaal muxuudiin cambar khamiis runtii waxa uu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan waraysiga ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay isagoo ku nool magaalada nairobi in uu ku faraxsan yahay in uu dib waddankiisa ugu laabtay laakiinse waxa uu sheegay qofaana wax gacanta ku haynin dib u laabashadiisa ma wanaagsana sidaasi darteeda xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga fadlan dib ha u eegaan laacibiintii hore ee soomaaliya ama legendnadii hore ee soomaaliya si iyagana waxyaabaha xaq ay u leeyihiin ay u helaan loogana warhayo haddii aanan raggii hore laga warhaynin ragga haatan cayaarana in aanan laga warhayn doonin ayay markaasi taariikhdu ay qori doontaa waxaan filayaa in xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya ay dib u eegaan laacibiintoodii hore ee waddanka hore u cayaari jiray isla markaasina xusuusta ay ku daraan lana caawiyo daqiiqadii ugu dambeysay runtii waa inta waxa inta aad sheegaysa runtii xiriir kubadda cagta waa inuu xasuustaa ciyaaryahanadii hore ee qaranka usoo dhintay maalin dhaweed wax fiican ayay sameeyeen macnaha waxay bixinayaan awars badan ciyaaryahan best playerka ugu fiicnaa soomaaliya wixii dhan ayay bixinayan laakiin meesha kama muuqan dadka biladaha bixinaya ciyaaryahanadii hore macnaha soomaaliya usoo dhintay jeylaani khaliif ayaa jooga eva buurteri lamid a soomaaliya ma soo marin waddanka ayuu dhinac ka joogaa magaalada ayuu dhinac ka joogaa lagu marta george ayaa jooga the best colkiber wuxuu ahaa soomaali ayuu ahaa meesha ayuu jooga macnaha waay xiriir kubadda cagta naftiisa waa inuu xasuustaa ciyaaryahanadii hore sharafta ay mudnaayeen waa inuu xasuustaa taas meesha way ku jirtaa daawadayaal barnaamijkeena kickoff cayaaraha isboortiga oo runtii aan kaga hadalnay laba muxuudiin waa muxuudiin anwar abuubakar iyo muxuudiin cambar khamiis oo runtii aad kala garan kartaan labadooda da-da ay isku jiraan iyo xilliga dheer u dhexeeya muxuudiin abuubakar runtii waa wiil da-yar oo 20 jir ah muxuudiin cambar khamiisna waa nin aad u daaweyn oo runtii aad iyo aad da-diisa weyn tahay runtii waxaan leenahay labadaba runtii waxa ay ka mid yihiin legend maadaama ay dadaal weyn ay sameeyeen muxuudiin anwar oo maanta marti ugu ah thank you very much for your visit us today daawadayaal sidoo kale waxaan halkan mahadcelin ugu celinayaa aabihiisa runtii
إن أم إن أمور أبو بكر أبيس أبو بكر رنتي أو فرصة داني إن أن ويلكيس الله كل ما يسيء يدنا يرضى المركز إهاتن رنتي حرونت أيقو كانن أو عادل أو كميدي هاي رنتي أدبن وما عد علينا يا إن مانتا إن شامبيون كأي مانتا استوديو أيقو كانن أو عاد أدلو فرع سدوا كله thank you صاحب مفتن أو برنامج كلي لأنك فرصة ما ذو حي جوجي صاحب كي magay sawab iyo loobay dagaal ka jira maleena shariif waxa ii joogay shariifka runtii shariifka oo aad ku baratay in barnaamijkeena kick off ciyaaraha sportiga si wanaagsan mar waliba oo noogu daadhey aniga Saalim Dhoora barnaamijkan mid la mid inta aan kulmi doono aniga Muxuddin Anwar Abu Bakar iyo Muftinba waxaan isku dhaafnaa wa ku bilaa tawfiq salaam aleekum rahmatullahi wa barakatuh yaray dali yaray ka taa oo ta halki awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela wa barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiership ka wadanka ingiriiska La Liga ha waddanka Isbain, League One ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ay ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, halkaas kama maqna ciyaaraha aad ku xiisaha badna ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaarihanada iyo ragga magac dheer ku leh sportiga Soomaalida. Barnaamijkan waxa idin soo gudbin doona Saalim Salaf Dhoore. gestu habage kushayidan talbine taqsa gulka kuubsada dali dali dali